dalka India ayaa bilaabaya maxkamadeynta 35 burcadbadeed Soomaali ah oo ay ciidamada badda ee dalka India ku qabteen howlgalkii lagu soo furtay markabka laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Sirkaal u hadlay ciidamada badda India ayaa ku dhawaaqay maxkamadeyntan balse ma uusan shaacin jadwalka rasmiga ah iyo dacwada lagu soo oogi doono eedeysanayaasha. India ayaa waxay qabatay burcadbadeedka kadib markii ay ku samaysay hubka dhis intii uu socday howlgalka ay ku soo badbaadiyeen markabkan waday xamuulka. ciidamada command dowska Hindiya ayaa ku guuleystay inay sii daayaan markabka ganacsiga MV Rion oo sitay calanka Malta sabtidii kaasi oo 14-kii bishan ay burcadbadeed Soomaaliya ay ka afduubteen meel 450 mayl bari ka xigta magaalada Socotra ee waqooyiga badda Carabta. Falkan qafaalashada ah ayaa waxa uu ahaa afduubkii ugu horreeyay ee markab ganacsi oo ay burcadbadeed Soomaalidu u geystaan tan iyo sanadkii 2017-kii. xilligii ugu sareeyay ee weeraradoodii 2012-kii burcadbadeedda Soomaalida waxay dhaqaalaha adduunka ku waayeen lacag lagu qiyaasay $7 bilyan oo ay ku jiraan $400 milyan oo madax furasho ah. Wafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, Sahal, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.